dowlada sacuudiga ayaa dhistay isbahaysi caalami ah oo ka shaqeyn doona helida xal laba dowladood oo laga gaaro colaada israel iyo falastiin waxaa sidaas khamiistii sheegay wasiirka arrimaha dibadda amiir faysal bin farxaan al sacuud kaas oo ka hadlaya shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay ee ka dhacay magaalada new york isbaaysigan waxaa ku jira dalal dhowr ah oo carab ah iyo saaxiibo reer yurub ah sida ay ku warantay wakaalada wararka ee dowlada sacuudiga iyada oo aan la shaacin magacyada dalalka madaxa siyaasada arrimaha dibadda ee midooda yurub joseph borel ayaa sheegay in kulamada ugu horeeya ay ka dhici doonaan riyad iyo brasels kadib markii bishii octoobar uu qarxay dagaalka khaza ee u dhexeeya israel iyo kooxda falastiiniyiinta ee xamas ee maamusha khaza dowlada sacuudiga ayaa hakisay qorshe uu mareykanku waday oo ku saabsan in boqortooyada ay xiriir toos ah la yeelata israel sida ay sheegeen laba ilwareed oo xoogogaal ah horaanti sanadkan irgelinta xalka laba dowladood waa xalka ugu wanaagsan ee lagu jubin karo colaada iyo dhibaatada soo noqnoqta laguna gaari karo xal waara kaas oo ka dhaca gobolka oo dhan kaasoo ay ku noolaan karaan amni iyo wada noolaansho ayuu yihi amiir faysal bin farxaan dhaxal sugaha sacuudiga maxamed bin salmaan ayaa sheegay todobaadkii hore in boqortooyada aysan aqoonsan doonin israel iyada oo aan la helin dowlad falastiini waxaanu si kolol u cambaariyay dambiyada duulaanka ee israel ee ka dhanka ah shacabka falastiiniyiinta isra-el ixmas ayaa dagaal ka dhaxeeyay tan iyo markii rag hubeysan oo ka tirsan kooxda falastiiniyiinta ee ku sugan marinka khaza weerar ku qaadeen koonfurta israael toddobadii oktoobar halkaasoo ay ku dileen kun iyo labo boqol oo qofood ayna ku qafaasheen ilaa iyo labo boqol io konton lahaystayaal ah isra-el ayaa ku jawaabtay weerar military oo ay ku qaaday marinka khaza kaas oo lagu dilay inka badan afartan io kow kun io shan boqol oo falastiiniyiin ah sida ay sheegeen maamulka caafimaadka magaalada ghaza israel ayaa dhinaca kale sheegtay inay sii wadi doonto oo lalaheeda xoogan ee ka dhanka ah kooxda xisbullah ee lubnaan kadib ku dhawaad sanad ay labada dhinac ay gantaalo isku weydaarsanayeen xuduudka lubnaan iyo isra-el sidaas ay jirta haddana ra-iisul wasaare benjamin netanyahu waxa uu maanta sheegay in israel ay sii wadi doonto in ay wadaxaajood la galaan xisbullah hadalkaasi ayaa yimid kadib markii washington xukuumadeedu ay ka digtay in dagaalku uu sii daba dheeraado sidoo kalena uu kasii adkaan doono in shacabka labada dhinac ay guryahoodu kusoo noqdaan iyaga oo nabad ah